waxa labaad oo mahadnaqaynaa wasaaradeeda waxbarashada ee sharafta leh ee na soo xasuusatay annaga ubadkaygu bilaa waxbarasho ay iskuulka joogay guriyaha joogan oo nu hayni wixii aan kaga bixin lahayn ku dhawaad 1500 oo arday ayaa waxbarashadii dib loogu celiyay kadib markii dhawaan gudaha magaalada Boorama laga bilaabay barnaamij dib loogu soo celinayo waxbarashada ardaydii kala duwanaa ee gaaray daadii waxbarashada ee ilaa haatan aan gelin iyo sidoo kale arday kala duwan oo iyaguna tahli kari waayay si wadashada waxbarashadooda sabab la xiriira dhaqaale la'aan iyo duruufo kale oo soo wajahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxay abaalmarina maanta guddoonsiisay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay in ardaydaasi dib loogu soo celiyo dugsiyadoodii gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama Xuseen Caateeye iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuruddin Muuse oo hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa waxay sheegeen inna subaxeed in saaka halkan u joogno kaasi oo ah munaasabad lagu maamusayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ku maamusayso dadkii ka qayb qaatay kobcintii ama kor u qaadidii tirada ardaydii dugsiyada dib loogu soo celinayay muddo haddaan laga joogo 6 bilood wasaaradda waxbarashada ee heer gobol waxay xog ururin ku sameysay gobolka iyadoo sambal u qaadatay degmada Boorama 1000 qoys ama 1000 guri oo kamida 1000ka guri ujeedada u badan la doonayo waxa idin la ogaado ardayda fursad waxbarasho heshay iyo inta aan helin iyo sida looga weecin lahaa caqabadaha ka hortaagan shaqada maalintii ugu horeysay la bilaabayay 17 xubnood oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baa bilaabay mar labaadkii markii laga hadlayay ardayda sideeba dugsiyada dib loogu celin karaana 10 qof oo kala ku soo biiray oo ka shaqeeyay markii dugsiyada systemkooda ay gashayna 5 qof oo kala ku soo biiray 26 ka qof baan ugu tala galay maanta inaannu halkan ka xusno intaasii kadibna hooyo Idil Maxamed oo iyaduna ka mid ah waalidiinta caruurteeda dugsiyada lagu soo celiyay ayaa u mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay in dib waxbarashada caruurta loogu soo celiyo wasaaraddeeda sharafta leh sida ay noo maamuustay ay albaabada noogu soo garaaceen ay noo yidhaahdeen ummadadiina waxbaan inii baraynaa weliba waxbarasho bilaasha ayaanu inii haynaa kuwa maxaydana na soo xasuustay ee ka xanuunsay ubadadooda maxaydana guryaha fadhiya alxamdulillaah rabbil caalamiin kuwa banaadiya aad ugu mahadnaqaynaa waa in la sii wadaa hawshaas oo sanad walba la dabagalaa oo la soo tira kooba oo hawsha waa in halkii kasii socoto guri kastana waa in laga warhayo ciyaalka wixii ku habsaamay halkaas weli wuxuu noogu daray gudoomiyuhu buugtii iyo wixii la siiyeen waqtigaas waana waa taakulo dhammaystiran oo waxba lagala hadhin insha allah kulley waynu kooda qayb qaadanaynaa maamul mas-uuliyiin kale shacab waan ka qayb qaadanaynaa hawshaasina waa hawl muhiima 1439 arday oo muddo kooban waxbarashadii dib loogu soo celiyay waa shaqo weyn oo ku suntan yahay Nuruddin rekordkana runtii wasaaradda waxbarashadana nimbo maalin buu wax soo gelinayay waa rekord weyn oo maanta ka tagayo Nuruddin iyo tiimkiisa la shaqeeyay waa gudoomiye koobaad ee soo bandhiga inta maxaa la dhaa ardaydeena miskareysa iskuulada iyo sababta runtii mahad gaar aan u jeedinaa wuxuu nagu leeyahay gobol ahaan iyo maxaa la degmahaanba shahaado sharaf iyo wax ka badanba wuxuu nagu leeyahay laakiin bilow fiican weeyaan inaan joojin baan laga rabaa annaguna maamul dowladda hoose ahaan kulley waan kala shaqaynaa annagoo horeba kala shaqayn jirnay Xuseen Caateeye wuxuu yidhi calooladay gindha adeeg baan ku darnay calooladaygu waa la wehelkii wax lagu khasaaro maayo guulba lagu gaadhaa sida kale Nuruddin Muuse uu ku mahadsan yahay sida uu hawsha isaga iyo tiimkii la shaqeeyay intaba waan mahadnaqaynaa waa guul baan leenahay waxaas iyo wax ka badan halaynaga helaan leenahay waa Cabdilaahi Daahir Wacis TV caalamiga saab magaalada Boorama.